هبي ونعكسن قطبات كذا ودون تان ورك عالم كنا وحاكم ذا قد جن بتجري ذا مجال ذا عرقابه أو حال دك ده كسر رجع مجال ذا سي قد هن قبل كسناك قدون كقول هشعب كوجا عن كسر صار عشرة تيب كأه إير سر رجع تليها أيضا كرول كسوماليات أوفرين أذك أدري أفهين ككوحدة على الشباب هشيس كي أمني جا دولة الصومالية أي لقش حكومة القاهرة أو لقد جيو سامين تكلم كرتا دي بدنا واحد كده أو دون تان مريكان كأو هلس كموجينا يا سريد كوقبنا هسا بدع عس كدي مركب لو الري ومركب سريد سيداي ومري برتمها بدع عس قط بدع عس يكون كلا يدكوا هيا يكسر دوا ده ورك عالم كا بشار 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 شركة إزجارسين تسمتل وسكر لسي أذيق كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعة تضبات دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعة بقلي أفرت دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سيدو كلام عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعة لبا بقل إيو سديت دقيقة إيو بقل فرين قرالة كشوبة شن دولار أو هل سدح يتبن جي بي يبر أو أي لسعته لح بقوله دقيقة يلا هو بقوله فرين قرعة لذا سيدو كلام عميل كشوبه تبن دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون يلا هو بقوله دقيقة إيو سدح بقول فرين قرعة لذا كشوبه لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لبا كون يأفر بقول أو دقيقة إيو سدح بقول إس إم إس سيدو كلام عميل كشوبه كونتن دولار أو هل بقول يا كونتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إيو سدح بقول إس إم إس أذيق كافية بلاس وحد وشوبن كرت إي دهب حديك حل إبر حل أفرقيس آير تايم حديك لبا بقل أفرقيس ريسيلر حديك سدح بقل أفرقيس شركة ده إزقارسين تسامتل أو أتكيهلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو إسكو صلاوشون أكسن داوديا هدي أي نكو بلونو مغالا ده عاري قابو قدقة أمنقة أيا وحاي كسورغين حالة دك دك أهو لغو حقيقين أيو أما لغو يرين أيو ديباتة ده مالمي إلا صورة في كتاقنيد مغالا ده سي عاري قابو أو ساعده إلا صورة في لور قفو دو دريس عمر كان عشقاقة كجرتي أي بندو كسورغين قدقة نبدكرية ده وكوان أيو غور بهين تلاهر لي وحكور قليني نالغا بلعبو تاريخ ده مانتو سديدي لواتن كبيشي سديده ده لابدا كون يلواتن يافر ساعد أفرت الجلب نمو مركز لو جارو إن لا شو شيء دماني سعد كجديد كا يدحمر كي مجال ده جده هذا وحممنو عصيد الله شيء جاي جديد كا سعد كيس أفرت الجلب نمو لقبل عرقاب جده هذا ويا مجال ده عرقاب أفرت الجلب نمو وحنا شو شيء سعد كجديد كا يدحمر كيس إلى تضبط الصبح نمو أنت وحي قد حيا جديد كلا أركو إذا ماذا أمان كدمانتو ملتري إذا كقرن كملتريا بوليسكا أسلوبتا إذا ماذا بضة دمانتو دو حكو أمريين إن حريان بسم الله الرحمن الرحيم إلهي وما هذل وجهرين مرك لواد وحنا ما هذل قينا دمان ويل كي سحل قامي إن بتجلي إذا كشغينا يا وحن marka koowaad tacsiin u direyna dhamaan dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka koonfurta sanaag waxa leena ilaahay samiriyo iimaan dhamaantii ay naga siiyo waxa sidoo kale tacsiin u direyna dadkii ku dhintay arigaaba dhexdeeda marxuumintaas ilaahay baan u weydiinayaa iyagana samiriyo iimaan waxa lagu baaqayna bulshada degan magaalada arigaabo waxayna deeqayeen ugu filan waa nabadgelyada waxaan ugu baaqaynaa balaaba balada ugu horeysa baa ugu yar inaynu nabadgelyada ku faraadeyno ilaalino waa ogeydeen marxalado badan oo adag oo qadhaar baynu ka soo dabaalanay ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu fidmo intaa aynu ugu joojiyo waxaan dhammaan ku wargelinaynaa waayeelka isxilqaamay ee nabadgelyada ka shaqaynaya ee beelaha warjaclay iyo warsangeli iyo dhammaan beelaha kale gobolka degan hadday tahay gahayle iyo hadday tahay juraahiil dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka nafurnimada leh ay ku jiraan hal weel baynu ku wada fadhinaa halkaa weel aynu ku wada fadhinana waxaan rajaynaynaa inaynu wada badbaadinno insha allahu ka dowlad ahaan gacantiina koowaad baanu noqonaynaa waana idinkala shaqaynaynaa wax walba nabadgelyadu ku islaaxaysana meel baan uga soo wada jeesanaynaa akhiiran waxaan ku wargelinaynaa go-aamo guddiga nabadgelyadu soo saartay oo laga maarmi waayey in ay noqdaan
arrimo buldigo ah nabadgelyada gobolka waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta 28kii bishii 8aad 2024 saacadda 4ta galabnimo marka loo gaaro in la joojiyo dhamaan socodka gaadiidka iyo dhaxmarka ee magaalada gudaheeda waxaan ku wargelinaynaa si gaar ah si calaamadinaynaa in ay mamnuuc tahay in saraakiishu ka haystaan gawaadhi bareefada iyo dhamaan ciidanka khaaska ahiba ciidanka dableyaasha iyo guud ahaan ciidankuba inay ka haystaan gawaadhi bareefada aan ahayn gaariga dowladda waxaan sidoo kale mamnuucnay dhammaan is socodka gaadiidka aanay ku jirin gaariga ambalaaska iyo booyada 4ta galabnimo wixii ka dambeeyay ciidanku waxay amar u haystaan inay qabtaan isla markaana la xidho saldhigyadana la geeyo ciddii lagu arko ama awaamiirta u hoggaansami weyda dadka magaalada caariga waxaa lagu u sheeginaa inay istaajiyaan nabadgelyadooda ilaashadaan waa ogtiino magaalada fidmada ay ka soo dabaalatay iyo marxaladaha aynu ka soo baxnay xilligii ugu wacnaabaynu ku jirnay mushkiladda yar aynu ugu soo kordhaynayna waa suulinaynaa ilaahayna wuu inala qabanayaa meelna uga soo wada jeesanaynaa dhammaan saasaan bulshadana u sheegayaa ka guddi nabadgelyo ahaana aad iyo aad baan waayeelka mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayna guddoomiyaha gobolka arrintaa uu sheegay waa go-aan ee gaadhay guddi nabadgelyada ee gobolka sanaag ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu rabshada abuurantay ee bilaabantay noo fududeeyo oo naga xiro oo noogu bedelo nabad ilaah baan weydiisanayna sidaa uu sheegay guddoomiyuhu waayeelka waxgaraska mutacalimiinta aqoonyahanka dhammaantoodba iyagoo hawshan ku jira waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalka nala wadaan ilaa nihaayaddiisa halka ugu dambayso ilaahay baanu kaashanaynaa inuu nala qabto oo hawshaasi saan ugu talagalay ay u qabsoonto dil dambe iyo dhibaatana aanay yeelan ilaah baan weydiisanaynaa waxaanu leenahay dhammaan ee dadkii ku dhintay shaqaaqooyinka hadda dhacay ama ceergaabo gudaheeda ha noqdaan ama goof iyo eeriyadeeda ha noqdaan ama meel kale ha noqdaan waanu tacsiinaynaa waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay janniyo raxmaha siiyo dhammaantood balaayada iyo dhiigga iyo fidnadana intaa allah inagaga joojiyo intaa ka bacdi qodobada barasaabku akhriyey waa go-aan guddi waana fulayaan insha allahu tacaala waayeelka beelaha reer ceergaabo dhammaantood inay nagala shaqeeyaan baan doonaynaa waxaa mamnuuca sidaa la sheegay gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo ceergaabo gudaheeda weeyaan magaalada ceergaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa ilaa 7 subaxnimo intaa wixii u dhexeeya gaadiidka la arko ciidamada ammaanka dhammaantood military ciidanka qaranka militariga poliiska asluubta ciidamada badda dhammaantood waxay ku amran yihiin inay xereeyaan gaadiidka 4ta galabnimo ilaa 7 wixii dhaqdhaqaaq sameeya oo soconaya hadduu sarkaal wato hadduu askari wato hadduu madax dowladeed oo shaqaale kale wato dhammaantood waa laga xereynaya guddoonka golaha shacabka ayaa waxa ay go-aan ka soo saareen canshuurta iibka oo xildhibaanada qaar ay ku tilmaameen mid sharci darro ah cabdiqani cusubla ayaa ka warramaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur madoobe oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane cabdulaahi cumar abshirow ayaa shir guddoomiyey kulanka 18aad ee kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka ajendaha kulanka ayaa ahaa dhammaystirka doodista soo jeedinta mooshinka xildhibaanada ee ku saabsanaa arrimaha canshuurta iibka iyo sidoo kaleeta cabashada ganacsatada dooda xildhibaanada oo soo socotay kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabku ay yeesheen ayaa maanta lasoo gabagabeeyey waxaana dooda ka qayb galay oo aragtidooda ka dhiibtay soo jeedinta canshuuraha iibka 8 xildhibaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya
مدن الشيخ آدم محمد نور مذوبي أو كلن كصاحري أيان الشاقين قدق مالية الله حل ساري إن قلها الشعب كي يقصوا عليان أرمها أي كدو ذين حل بان ندي يسوك لا تعب شدق ناس تدا ملك هرانتي وحنو محضرين لي أمان لما ندى قلها سيد الشرف إلى الدود دي قناع شهر لي معلمها بلنقاضتي دود دود بيتين قفك استباسي وواجبات السمار دي تسكير دا قدنا هاي waxa is qortay labanada sagaashan labanada is qortay ee doodan leey ka hadlaan san labanada waa maqnaadeen sideetii is san labanada ka hadashay safii aanay doodin oo dhamaatay qofii ku dambeeyay laban wali buu ahaa sadaradeed waa soo gabagabowday doodii marka labanada sharafta leh waxaan rabaa doodii inaan maartay email meel dadinay noqoto gudiyi hore dadka qaar waxay qabaane doodoodii dibli saadadkii la saaray miso celinay bay qabaan gudiyi shaqadood waa ku jiraan saddex gudiya noo maqan waa soo dhalow yihiin dhamaantood shaqadooda ay ku jiraan kanna haddana waxaan u saaraynaa gudiyan u saaraynaa si hawada maartay ay looga soo qulaasayaan maadaama arrinta muhiimadda ay tahay waxyaalo kale soo xadir waa jiraan laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maalin xoogeed ka ballaawday iyo buuga keentay marka waxaan u xisaaraynaa gudiga maaliyadda waxaan leenahay in maareeyeen gudi kooban noo soo qulaasayaan ee golaha ku soo celiyaan ayaga oo fiirinaya wixii sharci khilaafsan wixii in la fuliyo ayay la fuliin waayay wixii sharci khilaafsan waxyaalaha dhibaatada keenay waxaas dhan ay buuq keenay ayaga oo soo qulaasay inay golaha ku soo celiyaan marka ayaga loo keenaan yaan go'aanka mudambeysa ka gaarayna aad iyo aad ugu mahadsantiin taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa waxa uu fariin adag u diray afayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere sidoo ku ramay Mustafa Cali Cadow taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulla ayaa waxa uu ka mahadceliyay deeq isugu jirta raashin iyo lacag ay haweenka gobolka Banaadir ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed dagaalkaada ku jira kooxda Al-Shabaab Dayax Cabdi Cabdulla ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ee mar waliba ay hormuud ay u ahaayeen dagaalka lagu jiray kooxda Al-Shabaab waxaan uu sidoo kale u sheegay in uu si gaar ah u kaga mahadcelinay haweenkan Dayax Cabdi Cabdulla ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haweenka kale ee Soomaaliyeed looga baahan yahay iyagana in ay sidaasi si la mid ah ay doorkooda u qaataan sidoo kale ay garab istaag u muujiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab waxa uu sidoo kale Dayax Cabdi Cabdulla uu sheegay in Al-Shabaab saraakiishooda ay marka ay qaldan dhalinyarada loona baahan yahay in kuwa madaxdu ay yimaadaan furimaha hore ee dagaalka haddii waxay aaminsan yihiin inay jihaadayeen Sheedaan Cali Dheerow dadkii Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo bulshadii gobolka Banaadir iyo hooyooyinka anaga waana garab taagan yihiin waa aaminsan weyday insha Allah wadaa lagu aaminsanayaa ciidku garab taagan ma jirto dadkii waa ka hor yimaadeen ilmaha yareerka oo aad khaldaysid oo adigu aad u fadhidid geedaha hoostooda hadday jihaadku dhabka yahay ama ay dhab ka tahay inaad jinna galaysid adigu isa soo qadin gaariga ugu horeeyo qaraxa isku soo xir hadii kale dadka Soomaaliyeed waa kugu fahmeen caruurtaadiina inay jaamacada kugu dhiganayaan wiilasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada yararkaana aad soo qaldaysid oo aad ku baabi'inaysid inay isku dadkooda isku halaagaan isku baabi'iyaan runtii Sheedaan Cali Dheerow dadkii Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo bulshadii gobolka Banaadir iyo hooyooyinka anaga waana garab taagan yihiin waa aaminsan weyday insha Allah wadaa lagu aaminsanayaa ciidku garab taagan ma jirto dadkii waa ka hor yimaadeen ilmaha yareerka oo aad khaldaysid oo adigu aad u fadhidid geedaha hoostooda hadday jihaadku dhabka yahay ama ay dhabka tahay inaad jinna galaysid adigu isa soo qadin gaariga ugu horeeyo qaraxa isku soo xir hadii kale dadka Soomaaliyeed waa kugu fahmeen caruurtaadiina inay jaamacada kugu dhiganayaan wiilasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada yararkaana aad soo qaldaysid oo aad ku baabi'inaysid inay isku dadkooda isku halaagaan isku baabi'iyaan runtii waxaan ugu baaqayaa marka dadka dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed oo la khalday oo nimanka argagixisada ay duufsadeen inay isaga tagaan ka toobad keenaan bulshadooda ay ku soo laabtaan dowladda Soomaaliya qof kasta oo Soomaali oo muwaadin oo aan gacan ku dhiigla ahayn ama dambiile ahayn horey cafis ugu fidisay ku soo noqdo dadkiina iyo dowladdiina ku soo noqdo waxaa layni ballan qaaday inaad waxbarasho helaysaan nolol mid aad ku jirtaan ka fiican aad helaysaan intaana halkaas aan fariinta uga gudbinayaa Cali Dheere iyo tiimkiisa manaxayaasha marka waxaan leenahay gabdhihii waa kuwan hooyooyinkii gobolka Banaadir iyo kuwii Soomaaliyeedba waa ku diideen maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay
taageeradaan aad ku wareejinaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka dib u xoreynta. Runtii taageeradaan ciidanka xoogga kaliya ma ahan, waxaa qayb ka ah dagaalka iyo halganka waddanka lagu xoreynahayo. ciidamada deegaanka deegaan kasta oo dagaaladu ka socdaan waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo runtii qayb ka ah dagaalka socda oo ku dhimanaya kuna dhaawacmaya. marka taageeradiinu kaliya ciidanka ma ahan, dadka deegaamada iyo ciidamada dib u xoreynta waa gaaraysaa. runtii muhiim bayna noo tahay taageerada aad la garab taagan tihiin ciidamada iyo dadka deegaamada oo dib u xoreynta oo iyagana macawisyada loo yaqaan oo meelaha kala gedisan oo waddanka ka dagaalamahaya ama difaaca qayb ka ah. aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka, ururka haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta halkan runtii taageeradan iyo meeshaan xaruntan hoggaamisa ama fikirkooda iyo dhaqaalahoodaba isugu keenay. waa mahadsantihiin hooyoyaal. runtii maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ciidanka dagaalamahaya oo furumaha ku jira waa wiilashiinnii. hooyo Soomaaliyeed ayaa soo barbaarisay, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay, taas waa hiil. wiilashiinnii weeye waxa dagaalamahaya. saddex jeer baad noo hiiliseen. mar waa wiilashiinnii waxa dagaalamahaya oo furumaha jooga, mar waa odayaashiinnii, marna waa ilmaha dhasheen. markaanoo markii saddexaadana waxa weeye waa taageeradii xagga oo haddii alla kuu run yahay ahayd nolosha oo aad ku taageeraysaan furumaha iyo dagaalka iyo dib u xoreynta waddan ka socota. ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankuna waa inay ogyihiin taageeradaas. abaal badan baa inay kaga hayaan. heshiiska amniga ay wada galeen madaxda Muqdisho iyo Qaahira ayaa laga dheerinayaa halista ka iman karta, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse. booqashadii labaad ee uu ku tagay magaalada Qaahira ee dalka Masar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 14 Agoosto sanadka 2024 heshiiska difaaca ee lala galay dhiggiisa Masar Cabdulfitaax Al Sisi. heshiiskan ayaa waxa uu wehlinayaa xaqiijinta taageerada Masar midnimada iyo qarnimada Soomaaliya dhulka iyo difaaca faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha. jawaabta Itoobiya si degdeg ah ayay u timid dhowr maalmood kadib taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa sheegay in dalal uusan sheegin inay isku dayayaan in ay u muuqdaan kuwa difaacaya danaha Soomaaliya. Fayled Marshal Burhaanu Jula ayaa intaasi ku daray in waddamadan uusan magacooda sheegin markii Itoobiya ay si nafurnimo leh ay uga shaqaynaysay xasilinta Soomaaliya. hogaamiyaha militariga oo loo badinayo in hadalkani uu ula jeedo ka qaybgalka Itoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen waajibaadkooda ay u joogeen dalka. waxaynu nahay dadka gobolka, waxaanan danaynaynaa ammaanka iyo xasiloonida. kama aamusi doono isku day kasta oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo, ayuu Rajula kaasi oo xiganayay shirkadda faana ee Itoobiya. afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Nebiyu Tasla ayaa isna waxa uu tilmaamay in heshiiska Masar iyo Soomaaliya uusan walwal badan uusan ku haynin Addis Ababa, balse waxa uu carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in si taxadar leh ay Masar uga mid noqoto howlgallada midowga Afrika ee Soomaaliya ee soo socda si looga fogaado isfahan waa aan loo baahnayn iyo xiisad gobolka oo lama filaan ku qaraxda. waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo fikradda iyo sidoo kale walaaca ay qabaan dalalka hadda ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya si loo xaqiijiyo isbeddelka wax ku oolka ah oo loogu gudanayo howlgalka midowga Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ATMIS. si kastaba ha ahaatee, diidmada Itoobiya ee ciidamada Masar u soo diraysa Soomaaliya ma waxay horseedi kartaa dagaal qarsoon oo ka dhex socda gudaha Soomaaliya, mase waxaa looga hortegi doonaa ka hor inta aysan isku dhicin? qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Maraykanka ayaa soo saaray digniin ku aadan musiibada deegaan ee ka dhalan karta saliidda ka qubanaysa markab nooca shidaalka qaada ah oo ku gubanaya badda Cas kadib weerar ay ku qaadeen xuutiyiinta Yemen. markabkan oo lagu magacaabo Sonion uuna ku dul babanayo calanka dalka Greega ayaa 17 hore ku gubanaya xeebaha dalka Yemen. afhayeen u hadlay Pentagonka Mareykanka oo lagu magacaabo Patrick Ryder ayaa sheegay in maraakiibta markaasi maraakiibtii loo diray markabka si ay u badbaadiyaan ay xuutiyiinta Yemen ugu hanjabeen in ay iyagana weerari doonaan.
warkii caalamka ee inta saaxiibyalteen ku kulmi doona warkii kisxiga sidaas iyo nabadgelyo.